ورئيس جيسان جاركا اقدار جيسو كسيني تي في جن عالمي جا سومالي كيبل سياسي احمد مومي سادو كمي دبالاشا وقوة وين حزب حاكم كولمي حيلي جن كدوليو اذا مر كان سوي رتا وقبو ان دورشوين كسوهيو عود مقلق جارحانا قبلة دا قلبيتكا اي وحو سوين فرين وقدري شعبيكا كدقان قبلة دا قلبيتكا يساقون وقباقي ان حيلي جن دحدا يوحدا سيديو سو ساري لاين هقاميا حيلي جن دنكي سو حمون وقبو ان هقامين تتلادا كوكوليستو اي مجايد موسى بيحي عبدي waxaan u bogaadi xubnaha komishanka doorashooyinka waxaan aad u markii hore ugu mahadcelinayaa gudiga doorashooyinka qaranka iyo gudiga gobolka doorashooyinka ee gobolada Soomaaliland oo dhan runtii diiwaan gelintu saaxil iyo awdul ka baray way ka dhamaatay iyo bariga xeer gaabo way ka soo dhamaatay si wanaagsan oo nabad gelyo runtii noogu dhamaatay waxay noo hadhay waxa weey gobolada kale oo iguna muddo rabadaan imi ku wala hakiyay laakiin rabaan dibadeed laba bilood bay nuyadana gobolada kale laba laba gobol bay isku raacayna muddo koon bay nagu qaadan tahay waxaan u diyaar garoobayna inaynu in dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xaraara cidii ilaahay talada ku guuleeyayna inay hoggaamin doonto jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ugu baaqayaa shacabka reer muxuu ahaay gobolada Soomaaliland ba dhammaantood inuu nin walba kaarkiisa qaato soo codeeyo oo ugu ceedeeyo cidda uu leeyahay maanta Soomaaliland iyo hoggaamin kartaa gaar ahaan awdal waa runtii waa gobolkan ka soo jeedo laakiin alxamdulilah rabbi caalamiin waxaan ahay shaqsiga magan dhinac ka eego ka soo jeeda weliba gobolada galbeedka laakiin haddana markaan runta aad sheegto ama adiguna aad saaxiib aad ogtahay gobolada Soomaaliland ay isku mid yihiin ogtahay markii aan wadan isqabanay runtii shirkii golaha dhexe ambassador hotel ka dhacay lixda gobolada Soomaaliland ba waa la iga mutaaraday runtii taageerayaashadu aan meel kasta joogan laakiin gaar ahaan wax ka soo jeeda oo laygu la xisaabtamayo weliba kulmiye ay ugu la xisaabtami doonaa waa gobolka awdal waxaan jecelahay maanta in halkan fariin u mariyay dhammaan bulshooyinka reer awdal oo idhaahdo dabkii baxaya iyo dab lagu qabsada waxay noo ballaada si aynu cudud weyn ugu soo saari lahayn xisb xaakimka kulmiya oo maanta ku guuleysanaya talada dalka diilay dhanka kale waxa uu bogaadiyay xukuumadda Soomaaliland dhankii xukuumadda Soomaaliland ku dhiirtay ee la xidhiidhay ururinta qaaraan dib loogu kaalmeynayo shacbigii tabaaleysnaa ee saameynta xooggan ku keenay abaaruhu isagoona shacbiga u soo jeediyay inay dhexda wax u dhaan sidee qayb uga noqon lahaayeen dhaqaalaha la ururinayo darteed isagu madaxweynu isagoo la dareenay shacibkiisa ayuu wuxuu go'aan ku gaaray inuu sameeyo in la hakiyo statuunkimi dabeedna uu ku dhawaaqo guddi qaran oo culimaawdiin asxaabta qaranka rag magac weyn ku leh jamhuuriyadda Soomaaliland isugu jiraan oo runtii aan aad iyo aad guddoomiye uga fiirsaday oo guddoomiye ugu talagalay in ay ururiyaan qaaraanka ka soo gabashada abaaraha runtii arrintaas waa arrin aad muhiim ah waxaan bixin shicibka reer Soomaaliland runtii ku aad iyo aad iyo aad ugu boorinayaa in guddidaasi la isgarab taago in nin walba contributionka nin walba wuxuu ajabkiisa ka bixiyo si aan uga maarano hay-adaha caalamiga ama cidda aynu wax weydiisanayno waayo waxaad ogtihiin wax ka yar 25 daqiiqo gudahooga ayaa madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland 3,200,000 lagu ururiyay waa arrin aad u cajiib ah waa arrin waxay taasi tusaale u tahay in dadkeena reer Soomaaliland shicibka reer Soomaaliland rag iyo dulba inay u heelayeen inay dadkooga tabaleysa ka qayb qaataan maga runtii waan ku boorinayaa dadka aadka uga qayb qaatay rag baa bixinaya $200,000 rag baa in ka bixinaya shirkadaha weliba waxaan aad ugu mahadcelinayaa shirkadaha Tirsom Sontel Dahabshiil xawaaradaha oo dhan iyo baacmishirka waaweyn ee Soomaaliland oo runtii arrintaa ka qayb qaatay maga arrintaas waa arrin shicibka reer Soomaaliland runtii maanta aad ugu baahnaayeen talaabada labaad taa inuu xitaa wax weey dadku waa la xoolaynaya hadda abaarta baynu kasoo kabanay oo roob baynu dayay alxamdulillah rabbil caalamiin uu saameeyay Soomaaliland oo dhan laakiin roobkaasi dee dadkii xoolay baa ka baxay marka in iminka la xoolay waa la xoolaynaya dhaawan baa la sameynayaa dhir baa la beerayaa waxaasoo dhan waxa weeyaan waa horumar weey marka runtii taas waxa leeyahay waan ku aambalyeynayaa oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa.